qaraxii sabtidii ka dhacay muqdisho wuxuu saameyn aan wanaagsaneyn ku yeeshay boqolaal qoys kuwaas oo ku waayay dad muhiim u ahaa noloshooda. gurigan hadda aan ku sugannahay waxa ku nool 6 caruur ah oo isla dhashay. hooyadood iyo gabadhii ugu weyneed caruurtan ayaa ku dhintay qaraxii sabtidii ka dhacay muqdisho. noloshooda waxa ku horgudban caqabad weyn tan iyo markii uu Rabbi ka jeclaaday hooyadood oo ahayd laf-dhabarka kaliya ee ka fikiri jirtay waxbarashadooda. mid kasta oo ka mid ah caruurtan waxay ka bixin jirtay lacag dhan $75. lacagtaas oo ah mid aad u badan sababtuse waxay ahayd in dugsiga ay ilmahan dhigan jireen uu ahaa mid xagga tayada waxbarashada ka sareeya dugsiyada kale. caruurtan waxa isku biirsatay iyagoo aabahood uu ku dhintay weerarkii maxkamadda gobolka Banaadir ka dhacay waqti laga joogo 3 sano iyo hooyadood oo ku dhimatay qaraxii 14 bishan ka dhacay isgoyska Soobe halkaas oo ay ku dhinteen dad tiradoodu ay dhan tahay 358 qof. Caashe Axmed Khayre oo la dhalatay marxuumadda ayaa u sheegtay Universal TV in walaasheed marxuumad Sacdiya Axmed ay ahayd xoogga kaliya ee reerku leeyahay taasoo koriimada iyo waxbarista caruurta ka sokow ahayd mid u shaqayn jirtay hooyadeed oo ah qof waayeel ah oo sariirta saaran iyo aabaheed oo ku xanuunsanaya miyiga gobolka Mudug. culays badan bay haysay aan la soo xisaabi karin ilmo agoon kuwa aabale oo aabahood waxba haysan midda ugu weyn markii hore agoonimo ku soo korisay iyadoo hal bil jirta aabaheed dhintay midda ugu weyn hal bil iyadoo joogta aabaheed dhintay agoonimo ku soo korisay kuwa ku soo xiga ayagana aabahood nool yahay ayagana aabahood wax ma haysto agoon camal way iyada soo korisay kuwa aabahood qaraxii maxkamadda sare ku dhintay ayadana aabahood iyada soo korisay ayagana ayagu inta ka sii yar magacay waa Xasan Rahmaan hooyadeena caawin jirtay hooyadeena dhimatay aabbeena hore u dhintay dadka Soomaaliya waxa ku codsanayna inay mustaqbal fiican noo sameeyaan. saaka subax khayrasan ayaa caruurtan u tahay kuwaas oo aan muddo 7 cisho waxbarashada aadin. waxay u socdaan iskuulka si ay dib ugu bilaabaan waxbarashadooda iyagoo ka faa'iideysanaya fursad waxbarasho oo ay damaanad qaaday hay'adda Alf Trust. hay'adda Alf Trust ayaanu mahad celinaynaa runtii ardaydaas awalna agoomaha ahaa haddana rajada noqday waxbarashadoodii siday dib ugu bilaabi lahaayeen qayb muhiim la ka qaadatay u istaagtay waxay bixisay runtii 5 bilood oo bisha November ka bilaabata ay qarashkii ardada wax ku baranayeen ka bixisay 4 arday annaguna runtii discount fiican ayaan u sameynay oo u dhigma insha Allah maaratay 2 arday oo kale. gudoomiyaha hay'adda Alf Trust Daahir Cali Kulmiye oo nala soo xiriiray ayaa sheegay tacsi kadib in hay'addu ay diyaar u tahay inay dib ugu yagleesho ganacsigii ilmahan ay hooyadood markii hore ka shaqaysan jirtay si ay noloshooda u sii socoto. marka hore halkan waxaan ugu tacsiyeenayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dadkii dadka ka geeriyooday ka qaraxii Soobe ka dhacay maalin dhaweyd waxaan leeyahay intii dhimatay Alle raxma intii dhaawacana Ilaahay caafimaad ha siiyo. anigoo ku hadlay magaca ururka Alf Trust iyo dhammaan shaqaalahooda waxaan diyaar u nahay in aan ummadeena soo garab istaagno una shaqeyno sidii dar alla ugu shaqeyno si wixii awoodiina aan ugu qabano. caruurtan maanta aan iskuulka ku celinay hooyadood ayaa ku geeriyooday qaraxa aabahoodna qaraxii ka horeeyay ayuu ku geeriyooday marka waa masiibo xag alla ka timid marka waxaan rabnaa inaan soo garab istaagno caruurtan agoonta maadaama ay jirto gabar walaashooda ka weyn ay naga codsatay in business loo sameeyo maadaama aabahood meesha ay ku business jireen iyo hooyadood waxaan rabnaa in aan ka kaalmeeno qaybta businesska si caruurtaas biri insha Allah taala future-kooda ay wax uga dhisto anagana soo garab istaagno iyo in Soomaaliya oo maqlaysa maanta in la soo garab istaaga dadkii qaraxaas ku dhibaatooday dad danyar ay ahaayeen dad xoogsato oo ama danahooda normalka ka shaqaystay ahaayeen iska business dad iska danyar bay ahaayeen marka anaga waxaan rabnaa inaan soo garab isnaan dadka danyarta aniga waxaan ku soo beeganaa insha Allah dhulkii hooyo in aan dadkan wax u qabto iyo dadka dhibaatooyinka ay gaareen xanuunka wuuna saameeyay ma ahan mid aan ka joogi karno sidoo ku dhaqsaha badan ayaan rabaa inaan wadankii hooyo imaado. Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.